agaasimayaasha qaybaha iyaga guddiga agaasimaha guddiga ballaarinta bangiyada agaasimaha ku-xigeenka qaybta farsamada agaasimayaasha waaxaha dhammaantood waxaan leenahay kusoo dhowaada laantii boorma oo bilicsan waxa weeyaan kormeerkii hore ee halkan nagu maray guddoomiyaha waxaan u sheeganay baahiyo dhowr ah khayrallahaas iyo guddoomiyaha iyaga baanku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas-uuliyad sharaf milgo guddoomiye waxaan ku leenahay jasaakum allahu khayro wa khayru jasaa mas-uuliyaddaadi waxaad u gootay sidii loogu talagalay annaga iyo shaqaalaha iyagu waxaan ballan qaadaynaa daryeelka dayactirka ilaalinta jufdiga aad gelisay laanta annagu waan ballan qaadaynaa waxaan aad ugu faraxsanahay maanta laantii oo lanoo ballaadhiyey lanoo qurxiyey dadka inta noogu imanaysa shaqada iyo inta noogu imanaysa booqashada waxaa badan guddoomiye inta booqashada iyo daawashada noogu imanaysa kelmadaha dadkaa ka soo baxaya waxaa ka mid a waxaad caddaysanteen inaad dhaqaale leedihiin waad isqurxiseen waxba lagu aamini karaa dadka ayaa saa noogu jawaaba markay noo soo galaan marka waxaan leenahay ilaah kaa jisaysiiyo waxaan leenahay maxay dee annaguna ilaalin doona insha allahu tacaalaa waxaan sheegaynaa markaa dadkuna in la soo xidhaan baanka dhaqaale waan leenahay quruxna waa leenahay ujeediine soo dhawaada ni leenahay soo dhawaada ganacsatada iyo sariflayaasha dhammaantoodba waxba lagu aamini karaa saad sheegteen marka la soo dhawaada insha allah aad u mahadnaqayaa wasiirka beeraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meyarka magaalada boorme oo xafladda sharafta le maanta nagala soo qayb galay iyo dhammaan marta sharafta kale ee halkan fadhida uu ka mid yahay taliyaha qaybta gobolka boliiska runtii maanta waxaan ku faraxsanahay boorme ama awdal inaanu laba baan midna ka farro oo cusub baankii hore jiray baanka dhexna aanu ku sameynay dib u habeyn iyo cusboonaysiin oo maanta aanu ka furayno ama xarigjarayno gobolka awdal waxaa loo yaqaanay gobolka aqoonta maanta waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta kol haddii laba baan xadhigka laga jiray baanta waa aragtaan laantii boorime iminka siday ahayd inaanu idin tusaamaa fiican lahayd laakiinse waqtigeer ugu kooban marka boorimun maaha ilaa ceergaabo ilaa laascaanood berbera dhammaan laamihii gobolka waxaa leeyahay baanka dhexe ee jumhuuriyadda somaliland waanu wada cusboonaysiinay tan baana ugu dambeysay imikaynu joogno intii kaleo horey u dhammaadeen marka waxaanu la tartamaynaa ama aan doonaynaa inaanu ka horeyno baananka gaarka loo leeyahay oo markii hore aad moodid inay naga qurux badnaayeen xagga bilicda laakiinse maanta baanka dhexe oo ay dowladdu leedahay waxaan doonaynaa inayna soo gaadhaan baananka kale gaarka loo leeyahay oo ay nagu daydaan ama xagga disiblinka ha noqoto xagga shaqada ha noqoto xagga bilicda ha noqoto inayna soo gaadhaan oo ay nagu daydaan ayaan ugu talagalay mar labaad insha allahu shaqaalahana waxaan ka codsanayaa meeshaa quruxdeen loo sameeyey inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan dadkana ku soo dhoweeyaan oo customer service fiican ay siiyaan ciddii u timaada sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodi shirkad ku caan baxda shaqaalo loo carbiyey howl wakhti cayiman ku idleeya awood construction company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska cugo aqallada cajiib esh calaa dhismo fo bangalo bangalo fo blood mis blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi carruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama awood construction company ku diyaar waxaa caynad alminium agab fanager ku ciilta sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis caan walba leh u doona awood construction company allayaa cisek makiinada jaajuur u codeeya cadad walba oo aad dalbato awood construction company wuu kaale laasim waa culays gaadiid ku cilbax ha laga caawo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa awood construction company agagaarka inaa abdinne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku fara yaraystay construction company.